السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاملي السودة وهذا وولاش الفاتوش شناك الدعوين السينة وفاتوش فاملي وأبليت كيني مالين لها وصيدا إيقا بارتين ودد بضن إيقا بارتين وإيقا حرينيهين هدي إله إدمو أبليت بان شعلا إنا السيو مركز واحد شعلا وحيابها السعودة أما أكفا إذي كرتين إنا إنا لو ذاك ما أنت وحي نوغد شدان تاه شعل تاكسي كريدت هي تاكسي ريتايم بيكوز سؤال بدن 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 بايغا سونا نقول سيدو كلا وحن كهدلي دونا ويب سايت كي لا استعمالي كي او حتى شعل تاكسي كريدت مخا كو دحاي سببت لو خيره مخاي تا الى سوده حتى انا كو عصبتا سو دو شانل كو سو دو سبسكرايب نو صار حدي اد هره نولا جوقتي اودن سبسكرايب اهينا فضلا سبسكرايب صار شير ده لايك صار انتس وحان اولاي ان شانل كو نو كردو ودد بدن نوغو سو بيرا اي كو نغا فايدان ايان رجينينا السلام عليكم كسر دواد فاتوش فاميلي ما شاء الله وحي ما دهي عاد قرح بدن وحد كهلي كرتا ان ستور كان اونلاين كتلفون كان نغسوا اما سناب شات كيغل هذا السيدو كله وحي ما ده قياش السريره ايو ميسك قدد ان علاقتي لساري شيب نوان سمينا ان شاء الله هدي ان غودا غلم تاكسي ريتاين كا فرست وحن كو هرمريا ددكا ان واد اوكتهين dad waxa jira aan shaqeynin ase ilmale en qaatay chaal taxi creditki lixdi bilood ugu horeeyay hada yaaban oo indhaha taagay oo dhahaya seen ku heli kara lixdi bilood oo hore oo aan la qaadan lacagteedi taxi return miya xareen kara because ma ba shaqeeyo yes yes dad badan baa asaas taas baan rabaa inaan kaga dhaco waalidiin badan baa jirta oo saas qabta oo markasta markasta isoo waca taleefanka waxyaba dacwaan qaba fadlan please su'aal hadaa qabtid hoos iigu qor su'aashi aad inaad weydiisay aan video uga soo sameeyo taleefan nambarkay markaa meeshan soo saaray taleefan waa taleefanka ganacsi all day waxaa laga yaabaa in aan maanta dhanka jawaabay su'aalo dad ii qabaan ma taleefankii ma ganacsi baa uga jawaabay mise waxaan uga jawaabay su'aalaha hoos ku qorta videoga aad ka dhageysatay oo dirabtay su'aashaas kugu soo riday fadlan ku hoos qorta adoo taleefanka waa taleefan ganacsi ganacsi bis u soo wac okay please so marka waxaa jirta taxi return kan 2021 el xareenayo uu ka bedelan yahay kuu hore u la xareysan jiray waalidiinta waxaa laga weefgareeyay ah inay taxiga xareysan karaan ayagu aan shaqeynin you know child taxi credit qaadan kara basically child taxi credit waxa qaadan qor qof kasta ama shaqay ama ha shaqayni waa 2021 wixii dambe oo dhici doona ilaahay ba og anaku ma ogin laakiin kan waxaad sameynaysaa si aad lacagtaadi ku hesho chart tax credit ka lixda bilood ka maqan waa waalidinta aan shaqayni kuwa shaqaysta ama odagood intu shaqeeyo isku wada xareysanay laga mawada kuwaas waxaa laga wada dadka aan shaqayni waxaa ku qasban tahay in aad xareysid tax return si aad ku hesho lacagta 600 kaamqan okay 600 kaamqan ila xareysid waxa jirta in IRS ta website kede ina free aku xareysan karti chart tax credit ka i mean tax return ka ina free ku xareysan karti hadii aadan awoodin ina xareysid u tag dadka xareeya dan waxa laga yaabaa markaas lacag yar inay ka qaadan kus adiga lacag kuma soo noqonaysa yani waxa ku soo dhaqanaya chart tax credit un moqta soo lacag kale ma xareynaysaa waxa way fudud in just information ka gelinaysa si aad ku hesho chart tax credit ka okay sidoo kale waxa aad la ii weydiiyay ilmaha dhashay 2021 ilmaha 2021 dhashay markasta oo IRS ay ka hadasho ama IRS ay website ama ay waxayso ilmaha cunuga haduu December dhashay uu dhashay December 31st-geeda ka hor hadii uu dhashay waxa uu ku xisaabsan yahay sanadkan 2021 meaning waa ku xareysan kartaa okay so markaad ku xareysatid dawladda haduu lacag leeyahay chaal taxi credit uu leeyahay waa lagu soo dirayaa so don't worry ku xareyso wixii ku soo dhaca markaas waad arkaysaa laakiin waa ku xareysan kartaa haduu 31st uu ka horeeyay ma fahmaysaa 31st uu ka horeeyay waxa laga wada January haday ku dhalato janad sanadka kale uu raacayaa ma fahmaysaa sanadkan wixii ah 2021 waa isdhacday waa isdhaleen yaani waa la isku xisaabinaa ma fahmaysaa waalidiin badan waxa jirta i weydiinaya dhahaan fatuusha December bixin ugu dhashay maxaan sameeyay tii ku xareysay chaal taxi credit ka taksir tanka dan markaas arag wax laga yaabaa in lagu soo diro sida ku qoran website kooda lacagtii chart tax credit ka 3600 plus 1400 oo ahay sanadkan la qaatay okay because dawladdu waxay xisaabsaa 12 bilood okay 12 ka bilood
فالسكو حسابيا ان سيدو قرى ايرستا دادان باي صوع الحدين ايرستا فتوشي ويبسايت كي تشاتك سكريدت كوال الحري محا داعي بيكوز داد كاربو ويدينيم حي بحربين اني ادرس اي وحب دشان او ادرسي دي وحبيك الجورين so تشاتك سكريدت كا وحكو اكا ديسمبر 31st okay December 31st 2021 مركا او كو اكا وحكستا او كو اكانا ماشا سيرا عايان مفهمسا so because وحا كترا قرين جرتي لعاكتا كوصو دعيسا فيحي دنبات كفيرين جرتي and ماشا سبال وحرا so وحرمي الا دب دنب دولدو او كفريس تد بدنو قلوايا اكي because تد وحا يسو وعين ورقادها لصودر ايو ورقادة عرفانسيقا لعاكتا ايكو قرانتا يتشالكا child tax credit ka advance igu soo wala acti lagu hormariyay warqadaha ah ayaa dadku sugeen ka waxay dhayn fatuushay seen ku helna hadda kor waxaad noo sheegtay in website ka la update gareen karo yaani website ka aan gali karo waan galnay dhahayn bangigi waan galiyay wa ii shaqeey lacagta bangiga la igu soo diray sida aad tiri hadda address-kii baan dabcanayaa bedelo mana gali karo saas ku xirmay sababtaas way because child tax credit ki ayaa xirmay waqtigoodi ayaa expire groosmay asagara waqtigaas ayuu la expire groosmay ku dhamaad okay and hadii address-ka aad ka cabsaneysid in address-kaagu uu san saxnayn website IRS the website ka ama taleefankooda ka wac address inaa bedelta qasab ay kugu tahay because hadii check lagu soo diri jiray address ka hor u ka raaci kara address markii aad IRS soo dirto oo aragtay in address ka laga guuray lacagta ay ka loocinayaan badana sida aan u maleeynaayo inay tahay I think waa saxanahay warqadaha IRS ta forward lagu ma sameeyo okay lama forward gara ay ka loociliyo okay because marka aragtid ay ku xirbaan inaad ka bedelatid meeshaas inuu sharcigu aad buu adagya marka meeshaas inaad ka bedelatid ayaa la rabaa insha Allah ka bedesha I hope inaad barnaamijka fahanteen insha Allah aad baan u mahadsantii sida markasta igu xirantiin ii taageertiin fatuush family ku soo dhawaada ajirkaas aan soo galiyana please dadka gaarsiiyo oo la share gareeyo dad badan baa su'aalo badan laga yaabaa inay ka qabaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh